ku salaamay islaanta, islaanka meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadda kasoo cusboonaatay galmudug. Waan horeyna baaq uga jeedinay in wax kasta oo isfaham la-aan ah lagu dhameeyo wadahadal. Sida aan hore u sheegnay, galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka galmudug ay jirto. Wax walba oo khalqal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel lagu soo wada jeesto mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore, waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Gurceel, Ahlusunna Waljamaaca ee horena deegaanka u joogi jiray in ay ogaadaan reer galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay dowladnimo, reer galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay maamul, reer galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay ciidan midaysan, boliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan, iyo maalgashi ay dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba iyo hay-adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka waxaa loo baahan yahay inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed, waxaan u soo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan, hoggaanka galmudugna uusan ku degdegin inuu xal milatari ama mid ciidan oo ku xalliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culimmada ah ee wadahadal lagu xalliyo, xalkan oo noqdo mid siyaasadeed. Waxaan leenahay dadka deegaanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed intaba, in laga wada qayb qaato sidii loo heli lahaa xal miiska wadahadalkana lagu xalliyo khilaaf kasta uu yimaado, si uusan fursad u helin cadowga ku hareereysan galmudug ee Al-Shabaab iyo dadka doonaya inay dunto dowladnimada galmudug intaba. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, oo hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka ee amnigii iyo siyaasaddii iyo doorashooyinkii dalkana gacanta ku haya, deegaan ahaana ka soo jeeda galmudug, inuu arrintaas u istaago sidii loo heli lahaa xal arrimaha khilaafka ee soo kordhay ee taagan, lagu xali lahaa is-afgarad, lagu xali lahaa waanwaan siyaasadeed, iyo in miiska hadalka la isugu yimaado wax kasta oona diyaar dhinacyadan inay u noqdaan, wax kasta oo xal keeni kara ee badbaadin kara dowladnimada galmudug iyo nabadda iyo xasiloonida, fursadna aan siinayna Al-Shabaab inaan dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan ugu baaqayaa dadka meelaha ka caraadinaya ama dagaalka u durbaantumayana inay arrintaas ka waantoobaan. Dagaal cid wax ku xalli kartaa male, ama kuwa deegaanada hadda qabsaday ha noqdaan, ama dowlad goboleedka ha noqdaan, ama dadka ka tirsan ee ka baxsan labada kooxoba ee u durbaantumaya dagaalka ha noqoto. Dagaal xal ma aha, xalku waa mid siyaasadeed. Kaas siyaasadeed loo baahan yahay in wax lagu xalliyo. Hadda ka hor, sida aan la soconno, culimmadan deegaanka waa laga saaray, waanwaan iyo wadahadal iyo waxaa looga saaray dadka deegaanka ay qayb ka ahaayeen. Haddii hadda soo noqdeenna, waxaa loo baahan yahay waanwaantii iyo wadahadalkii in lala galo, ciddii fursadda siisay na lagula xisaabtamo inay taas dhacdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa in xalka galmudug uu yahay wadahadal. Dadka reer galmudugna ceeb ayay ku tahay inay maalin kasta isjiijiidaan oo isqabsadaan oo ay dagaalamaan. Ceeb deegaankay ku tahay, ceebna sida dadka Soomaali dhexdeeda uga tahay. Sidaas daraaddeedaan qabaa in wax kasta wadahadal lagu xaliyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan gacan ka geysano wax allaale iyo wixii xal lagu keenayo oo wadahadal lagu xalinayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirso dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala
current account, saving account, iyo investment account. Kuxiro account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group